adiga madaxweyne ku xigeen aad ahayd muddo la soo shaqeynaysay saaxiibka ahaa saaxiibtinimadiinu waxay gaartay in kursiga inta lagu xiro la yiraahdo laguma tartami karo iyadoo deegaanka dadkooda ay dhooban yihiin oon cidna kula soo istaagno adiga mar labaad lagu soo xiray shalay maxaa ka aaminsaneed shabaabka marka wada shaqeynaysaweligii adduunkii shabaab wax la yidhaahdo shabaab inay aaminsana dadka haatan shaqeynayo shabaabka waa mabda wey la qaatay waa laga soo noqon karaa axmed xasan shabaab buu ahaan jiran kuwrad shabaab ma ahan kursi ulu xiray waa jirtaa kursi kursi xaq aan ulahaa buu ahaa kursigan markii horeta na wuu ixiray haddana wuu ixiray anaga kursi baan uxiray kursi aan loo ogoleyn baan uxiray asagoon loo ogoleyn oo sheekh shakuul uu taagan yahay oo gandi uu taagan yahay oo kuwo kale ay taagan yihiin oo madaxaan o dhan ay taagan yihiin oo harti ay taagan yihiin oo soomaali ay taagan tahay anaa uxiray anaa iri jubbaland iyo jubbalandiid baa isdagaalahaya waa la wada ogyahay jubbaland iyo jubbalandiid baa isdagaalahaye ma aha qabiil anaa iri anaa dhoobay anaa u xiray raalli baan uga ahaa maxaa sababta markaas aad u hiilinaysa gaarka waxaan ugu hiilinahay system inuu dhismo ahayd system inuu dhismo ahayd systemkaas markuu dhismo shabaab inaan la dagaalanno kabacdi mataqaanaa quran oo dhan aan la dagaalanno kabacdi la isugu yimaado min boholgarasla yurkud iyo meesha la yidhaahdo qoonay ilaa iyo cambone la isugu yimaado afar sano haddii la dhaafo wax rasmi la wada dhisto axmedoobana ma ahan qori meesha ka baxay firtaagna qori meesha ka baxay ma ahane in ay soomaalida degened isugu yimaadaan oo si doorasho xor iyo xalaal ku dhacdo bay ahayd systemka waxaan marka asagana aan kursiga ugu xiraya marka hore oon ugu hilinahay haddana asagana wuu ii hiliyey taas waa mid aan sheego oo yidhi asagana saaxiibkay wana saaxiibkay waan dhaha waay ma garanayno laakiin wax meesha ku jira waa qadiyadii shirkan labeentii bulshada way ka soo qayb galeen haddana waxaa jiro dad miisaan ku lahaa oo ay dadku muuqaaladooda ka arki waayeen dadkuna isma seegan hadda soomaali sideedaba iska reero waxaad moodaa haddana inay gruub ahaan meel ka soo wada jeedaan adiga laftirkaaga ku haybaa tahay maxaa la dhihi karaa way ku maqnaayeen ama madaxweynihii hore ahaado ama ra-iisul wasaareyaal ha ahaadaan miisaankii maadaama dadku meel ay ka soo jeedaan oo wejigii labaad oo dagaalka la aadi doono dadka miisaanka ku lehna berri ay deegaanadoodii saameyn ku yeelanaan ka qaybgalka dagaaladaas shabaabka lala galaayo maxay ku maqnaayeen waa mahadsan tahay su-aal laisweydiin kara weeye oo meesha ku jirto saad la socotaba dadka haatan farta lagu taagahayo oo suuqa oo maxay u imaan waayeen laleeyahay waxaa laga yaabaa in dad badan ay maqan yihiin oo soomaali ah especially laakiin madaxweyneyaasha marka la yidhaahdo aniga familkaygii baad yaad ka wadla baan jeclahay waa martiqaadka waa gaaray madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdullahi farmaajo ra-iisul wasaare cabdulla sheekh axmed ra-iisul wasaare cabdi faarax shirdoon saacid dhammaan waa gaareen iyo siyaasiyiin kaleba xumaan kuma maqno munaafaqnimo kuma maqno isdiidna soomaaliyeed kuma maqno cudurdaar bay soo bixiyeen wax alla wixii ka soo baxa meeshana waa wax ay soomaali ula saman yihiin wayna ogol yihiin annaguna waxaan ugu waxantaa soomaalinimo wadaninimo ikaadi iyo maxaa la yidhahdaa iyo midnimo soomaaliyed baan ugu xantaa wax alla wixii wanaagsan oo laba qof isku raacaan oo soomaali ah meeshaan ka soo jeeda marnaba lagama yaaba inay ka hor timaado madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo waad arkaysay qoraalkiisii iyo afhayeenkiisii cudurdaar buu sameeyey qofku waa bini aadan wuu cudurdaaran karaa wuu mashquuli karaa cudurdaarkiisina waa la hayaa cabdi muxuu ahaa ra-iisul wasaare saacid saa si la-eg cudurdaar buu sameeyey muxuu ahaa howlo gaar ah buu ku maqnaa ra-iisul wasaare cabdulla sheekh axmed cudurdaar buu sameeyey weli sabo caafimaad buu marka yuu uga maqnaa insha allahu tacala wuunu hadda waa aad buu caafimaad qabaayo boqolkiiba boqol weya hadda caafimaadkiisu laakiin wax xumaan ah iyo wax mugdi ah iyo wax soomaali ka soo horjeedo iyo soomaali meesha iskugu imaanaysa maxaad uga dhex muxuu uga soo dhex muuqan weydeen ah soomaaliya waxaan ka qancinahayaa wax alla wixii wanaagsan oo la keenay reerkaas wax ku leeyihiin insha allahu tacala.